munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay barnaamijka barashada iyo sidoo kale wacyigelinta dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayrici, wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, waxbarashada, maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ay wasaaraddiisu qaranka u xil saaran tahay arrimaha dastuurka. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye oo faahfaahiyay ujeedka barnaamijkani. Qaadanay inaanu horta qorshahay arrinta ku saabsan dastuurka ka bilowno mashruucan barashada dastuurka oo aanu ka bilowno warbaahinta qaranka oo aanu ku xigsiino waxa weeye waxbarashada in lagu daro oo aanu waxa weeye ku baahino system casriya oo social media haya dadka iminka dhalinyaradi si ay uga faa'iidaystaan programmo waxa weeye aba oo dadku ay si fudud ula soo degi karaan waxa weeye ay kala socon karaan dastuurka iyagoo waxa weeye si uu dadka reer Soomaaliland u gaaro jaamacadaha waxa weeye in la baro hay'adaha kala duwan ee qaranka ee u adeega ummadda si waxa weeye iyaguna ay si fiican iyagoo xilka gudanaya ay dadka ugu adeegaan. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Cali Waji, wasiirada wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday xisaabta siyaasadda dalka. Waxaan hubaa 77% ka mid ah inaanay aragba ku gelin dastuurka haddana muqadas buu ka yahay agtooda oo way ku kalsoon yihiin dalkooda iyo dowladoodaba. Waxaana ka sii wanaagsan la sii baro oo qodob qodob looga dhaadhiciyo oo la fahamsiiyo. Wasiirka waxbarashada ahaaneed kaalinta aanu ku leenahay in distoorkani aanu fidino, aanu ardayda barro, manhajka aanu ku darro oonu ka dhigno qayb weyn oo ka mid ah oo caruurteennu ay ku bartaan dhammaan heerarka waxbarashada ee kala sarreeya. xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka barnaamijkan ama mashruucan barashada dastuurka waa ku bogaadinayaa oo arrin loo baahnaa waana arrimo muxuu ahaayey muhiim ah in bulshada da'yarta ee marba soo koraysa manhajka loogu daro waxbarashada aada iyo aada bay u habboon tahay waana mid lama ilaawaan ah haddii aanu nahay xusbiga wadani annagu waanu taageersannahay dalka iyo dadkaba waanu taageersannahay waxaanu taageersannay oo kale distoorkaas wixii ka khaldana in laga bedelo diyaar baanu u nahay mar walba heegan baanaan u nahay waxqabadkiisa madaxweyne adaanu kugu dayanaynaa waan soo dhoweynaynaa wasiirku wax wanaagsan buu keenay inaad lagu dhaqdo distoorka dalka diyaar baanu u nahay ummadda reer Soomaaliland way u baahan tahay in xeer ku sarreeyo marka dastuurkeenna la eego wuxuu ka mid yahay dastuurada caalam islaami marka laga hadlayo ugu fiican sababtoo ah faqrada shanaad waxaa ku qoran qodobkiisa koowaad in diinta islaamku tahay diinta la isku dhaqmayo waliba shareecada islaamka. Dankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Inaad ka hawl gashay adigoo kaashanaya madaxweynaha intaa kadib annaguna waxaanu runtii samaynay inaanu samayno waxa weeyaan wasaaraddu meel ha waajibaadkeeda ku gudato oo dabcan waxa weeyaan xafiisyadeedii kala duwanaa ee dhammaanba wasaaraddu xilkeeda ay ku gudan lahayd inaanu abuurro inaanu abuurro hoolalkii maxaan dhahay waxa weeyaan shirarka lagu qaban lahaa ee dastuurka lagaga warrami lahaa inaanu samayno waxaan madaxweyne halkaa maxaan dhahay ka bilownay markii ugu horreysay inaanu gobollada Soomaaliland aanu xafiisyo ka samayno oo aanu u magacowno isuduwayaal si ay uga hawlgalaan oo ay wasaaraddu waxa weeyaan waddanka oo dhan ay u wada gaadho oo ay hawshooda ka fushadaan gobollada dalka. waxaanu madaxweyne samaynay isku xirka iyo kor u qaadidda sareynta sharciga ee laamaha dowladda oo iska kaashanaya wasaaradda iyo dhammaanba laamaha dowladda xoojinta iyo dhowrinta xuquuqda asaasiga ah ee dastuuriga ah oo aanu iska kaashanay wasaaradda commissionka ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo commissionka xuquuqda insaanka in barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada
annagoo iska kaashanayna wasaaradda waxbarashada oo wasiirkii waxbarashada uu nala joogo waanu heshiiskii hordhac ahaana runtii aanu samaynay waxaanu samaynay kor u qaadidda aqoonta dastuurka ardayda barnaamijka shaqo qaran oo dhalinyarada darar weyne ku xareysanna aanu brogaraam iyo qorshe ugu talagalay dastuurka ku bartaan iyo hablaha jaamacadaha Soomaaliland ku jira ee shaqo qaran ee dhammaanba jaamacadaha ay ku jiraan iyagana waxaan u qorsheynay inay halkooda u qaataan ugu dambeyntiina waxa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici siyaaradda runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay maartay markii labaad ay samayso kulan oo kala oo dadkii lagu wacyigelinayo ama la xasuusinayo qiimaha dastuurku leeyahay waxaan kusoo gabagabeeyaa waxaan leeyahay dastuurku waa hanti keliya koowaad ee qaranka Soomaaliland haysta maanta xariir maxamed koosaar star tv hargeysa